hay-adaha wadaniga ah ee kabaal iyo weliba amal ayaa maanta kaalmo ballaadhan gaarsiiyey ilaa 120 qoys oo ku dhaqan xaafadda aadan saleebaan ee gudaha magaalada burco taasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal oo danyara way dhawaan soo barakiciyeen abaarihii ballaadhnaa ee ku soo noqnoqday gobolka togdheer kaalmadan maanta ay hay-adahan wadaniga ah ee amal iyo kabaal ay gaarsiiyeen xaafaddaasi aadan saleebaan ayaa waxa ay ka koobneyd bariis baasto saliid iyo weliba sharaab sidoo kalena waxaa la socday kaalmadan dhar iyo weliba buskud iyo biyo gudoomiyaha hay-addan wadaniga ah ee amal master cusmaan sheekh cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka tilmaamay inay tahay kaalmadani mid ay ugu talagaleen in ay ku kobciyaan nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda aadan saleebaan ee gudaha magaalada burco kaalmadan oo ka timi buu yidhi hay-ad laga leeyahay waddanka talyaaniga oo ay fadhigeedu yahay magaalada roma oo lagu magacaabo humanitarian italian group taasi oo qayb ka qaadatay buu yidhi daryeelka dadka danyarta gudoomiyahan hay-adda wadaniga ah ee amal waxaa kaloo tilmaamay inay inta badan hay-adoodan wadaniga ah ee amal ay ka shaqayso caawimooyinka bani aadanimo ee loo fidinayo dadka danyarta ah ee reer somalilan gudoomiyaha xaafaddaasi aadan saleebaan mukhtaar axmed ayaa isaguna waxa uu u mahad celiyay hay-adahan amal iyo kabaal oo iyagu iska kaashanayay fulinta iyo qaybinta raashinkan mucaawimada waxaana uu tilmaamay inay inta badan hay-adaha wadaniga ah ay kaalin muuqata ka qaataan daryeelka iyo xasuusta dadka danyarta iyo weliba ka warhaynta xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah ee gudaha magaalada burco taasi oo uu si ballaaran uga mahad celiyey gudoomiyahan isagoo kana codsaday hay-adahan wadaniga iyo kuwa caalamigaana inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan quudinta iyo daryeelka dadka barakacayaasha hay-adahan wadaniga ah ee kabaal iyo weliba amal ayaa waxa ay dhowrkii cisho ugu dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada burco kaalmooyin kala duwan oo ay u fidinayaan cusbitaalada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala xaafadaha koosar aadan saleebaan iyo weliba yurowe manaha markii ugu horreysay kaalmooyin noocan oo kale ay ka qaybiyaan gudaha magaalada burco waa cabdisataar sabri telefishinka qaranka somalilan burco